بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا وناكسن دادكينا داونا يوكو سودوا دا واركشان تقليبنمو اي تي فيغا اس بي سي وحو سيتو سيدين كاقي ايمانا يا حرون تان كلنا هاي مقالة دا مقدشو اني قوس في عثمان عبدالله يا او ديارا قضو بدينا نوحا اقدور كرون dagaal beeleed markale dib ugu qarxay deegaanka dhumay ee koonfurta gobolka Sool xilli dhawaan beelahaasi ay heshiisay Soomaaliland madaxa dowlad goboladeeda Soomaaliya oo markale ku eedeeyay dowlada federaalka inay ku hoolantahay burburinta dowlad goboladeeda dalka xilbana ka soo jeeda gobolka Sool oo ka tirsan golaha gurtida Soomaaliland oo baaq nabadeed u diray beelaha dirirta ku dhaxmartay koonfurta gobolka Sool wasiirka tamarta ee biyaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan insha Allah.